شيقان كنا قرا مرك اللحن كيس يا صومالي هل كي أصعب ولا ليال حسن شيخ محمود نباتا هيستا إلهي وادب دامي ما أنت كل إيلاب أيان أراه الله يا ماركي سمحني ضدك كنا حاية حسن شيخ محمود أما قبيالات ما أركي جري لكن إنا معني وحف إنا عاونينو أن رمت أشيغينا أيان دريسينينا سياسة ما شيء فردان شيغينا أدارتي فلقين كسمايستا وشقيستا يوتيوبر اسمطل إذن كايدين تالله ولا ليال مدحوينا صوماليا مداني حسن شيخ محمود لبا أيان لقربا لبا دا لقربا متسد حيسم مجرتو حسن شيخ محمود أما إن أكوري مادو لمن كان دعانته وجرو إيه حبر قدر حيستا مرك أكوري مادنا وصد ياريو إن أكوري لمن كرو كار إيمان شحاسي أنا ورك ورنا نكوسو كوغا تقال كماشو صلف كوهاينا مدكتان كاسارايا حسن شيخ أما إن أصدان شقالة أبو أهادو مقار سار نمدان وكل هذا ما يستو معنيه شر يبور يهدان ماش ملاي كلام عام با إن ما أرك يسمع معنيه دنتو يكون جيران دنتو ده مرك يكون جيران أو كوجر تعطى إنه كل ما كره يضرب لبق جارق دنتو يكون جاريس توا معي سوالي إن لقو باب إيوه إن لقو باب إيوه هويه نفس دي سي لف لف قبيل قبيل معنيه أبقال كلام بركو وكي هي لغو بابيو لغو واي حسب البادة دي سي ايان شيقينا الهي باب البادة له لكن وحان هور مريناينا معني حسن شيخ محمود ماشي متاقية هاي يحضير ان من كان والده قال لما او يرادو نيسان كودة ايان فيرناينا عددك يسرها وحيابي لصوقر بضي ولغو ذا الجري لا اسكها ايو لا اسكوها انددها ايو يركاتوينك مركا لقاي مادو ولا لي الحسن شيخ محمود معني إنه من كان ذنك مالية ذي كايسة مالية ذي واحد مالية ذي حوي دولة ذي مالها أقول بقالها يجع قبصي دلجر أي لمبركو كتاي حبر جذل واعي هو حسن شيخ محمود كالسوني دي شعبك اي قبيلاتكنا ايجا معني برش حارة مرسيي وحسنكي قوانكو قاطبة كانو قيد دهايين ضدكي كما كالسوني معني هدود دقا لقلا ايو ماشا ايكال الجوغان انكو شاقا مركا دو يرادو واكاري مانا ايا كو انجي او يدا صوماليا marka baydhabadan oo haday la kari waay laga reebo iyaga ayaa gacanta ku haya in GO-yada la nuugo oo dhan nimanka Xasan Sheekh Maxamuud maqaarsaar ka dhigtay habar gidir ayaa gacanta ku haysa ilka iyo casal waa la cadeeyaa ilaahayna runtu ku jecel yahay tusaale yar baan xalay ku tusay caawan ku hadaan kugu celinaa tusaale waxa kamid ah هبر قدرت ماشي أي كده جنتها المجال هذا مقدسه كوب كشاهة هبر لبيع شن دولار بالصية for example أنا قاعد عرور لما الله يو وعلى الله يا يعني تدوى وين أو فرق قيناي أبقال كماشة يعني بروسين كده تينا المجال هذا مقدسه دبكة وحي كم لو دنا وحي جرا نص دولار أما صدّم كم أشلي الصومالية وحاتكون عنيسا سد حبوه مفعى سد حبوه مفعى كوب شاه سكر يجلس بيئة يمحصره ياتكون عنيسا وركم ممكن بعيد بس ما بعيد هرت مالية دم إيش أسأل لك الجوجا وضف كاسي سجى فهن دولار كانوا وح على صرفة لما الشدة يبحنت لما تاني اللحكن ولما تاني تضوك رواي ديفرنسي قوة حيث مركب مالية دي انتا سانكاتو سي وعي دقالة بلابانا هدي لي رادو
حسن تاجر وبحين وجهر يا قبيل كيس أبجل يدقل يا مرفل قبيل كيس أبجل والله قدري والله أديك سوي كارك والله قدوي آمن كي أبجل حسن شيخ محمود أي آمن لهايين قبيل كأبطياشي سعواد لها آمن كي آمن لهايين والله قراعي ما آمن أيان وايو حسن سقال اسكو دحجبتو واي لي واي وعاكو صهري مرصده يا شيقال حق الدكواس واي دبا اقوين ماشا معاني تدواتن يتدواتن حل ديوان اي كسو قشو وما عركي سي مهيم كار ما قال هذا باي دبا ايادنا كالسوني دي واي كسي بي واتين لحدي قبل حسن شيخ محمود وككل قويي سيداد اكتهين si taasi u daweeyo bay dabu ka dagay wuxuu yiri halayga raali ahaado hadal u dhigma oo soo xisa ah ayuu damcay inuu ku dhufto markay sidaasi loo dootayba markay isagoon la caleema saarin soo xisada iyada ahayd bay dhaboy abaabul dagaal fowdo iyo mihnad billa Soomaaliya idin kaga ma soo socoto dowladda dhankeeda nabada idin kaga soo jirta ayuu yiri anaga laakiin markaas waa ka dignay waa beentii suuxiisan ku sheegtay sidii bay noqotay oo macni sida intuu yiri ayuu hadana rag digil imirif la sheeganaaya oo macni bay dhaba dagaal gelinay uu ka abaabulay waa tii bay dhabo loo soo raray hub loo soo raray rasaas saraakiil loo soo diray ka dhex dagaalama magaalada bay dhabo oo markii dambe labta gareen uu yiri bilaaban ka qaadaya lafta garan waa nin aragti dheer oo shaati guduud la soo goosgoostay oo caydiid la soo dagaalamay nimankan sida ay u guuraan iyo sida ay u fakaraan iyo caqliyadooda garanaya waay oo macnihi halgan la soo galay oo agoonkii xataa islaantiisii magaalada baydhabo ku qabtay ku diiday in aan la kufsanin diiday in la kufsado in la dhaco diiday daabka in laga furto diiday marka lafta garan biyo intaan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa still water run deep ayuu qaatay nimankii ugu horreeyay ee ilmadeerta ay ahaayeen oo isaga u dhowaa oo macni la iska soo hormariyey waxa weyn nooc walba leh kuwaasuu daamur ka dhigay kadibna waxay soo dhiibay iyo waxay noqdeen wax ma arkaysa macni dhintay iyo wax dhaawacmay dawaa ugu jirtay reer Mayland xasan sheekh maxamuud inuu inkiruu damcay markuu inkiri maagay fiidiyowyadiiya la soo bandhigay oo international communityga ilaan dalkan international community baa joogee international communityga ma arkaysa macnihi fiidiyowyadiiya la xusay oo markhaati looga dhigay markaasaa raalli garayn uu si hoose u dhiibay war iyo dhammaan marka kalsoonidii dadkii digil iyo mirifle iyadana waa lagu diray oo maantay xasan sheekh maxamuud ma laga yaabo in Mayland ay aaminaan maadaama ay sidaas tahay marka xasan haddii nimankan daljir iyo damujadiidda macnihi habar gadiibta ku jirta waa la dagaalamaa u yiraahdo haddii dagaalka markaa gelaysid waa inaad taageero haysataa dagaal iskama geli kartid wax sahlan maaha dagaal waa gali haddaad tiraahdid taageero waa inaad heli kartaa marka haddii uu yiraahdo waan la dagaalamayaa waa inuu taageero haystaa ma la geli karay haddii kale way haddii aanu la dagaalamin maxaa dhacaya ilaahay baa og laakiin yacnii inta siyaasadda aan guurguurinay oo bila soomaaliya aan wax ka ognahay aan idinla wadaagayna haddii uusan la dagaalamin oo ma arkaysa macnihii uu sidaan waa ku joogaa uu yiraahdo labay noqonaysaa booska hadda uu ku fadhiyo dad baa ku xisaabtamaya oo yiri annaga baashaan saaxiib shan sanaan usoo halgamayna dheldheel ma marka in sida ay rabaan xasan ay u adeegsadaan dadka ay ugu laayaan dalka ay ugu qabsadaan marka ugu dambaysana isaga meesha looga saaro haddayba kambeyn ku jiraan daldir iyo ma arkaysa macnihii
buradan marka laga qalaayo hadduu doono ku dhiman hadduu doono macni barleys ku noqon ninkan nuguma soo noqon ayay taagan yihiin abgaalo war maqal warkaa ku galo nacayb ma dhahaystaan xaqiiqa ku sheegaya haddii macni uu joogana oo la dhammaystana iyagoo dantooda ka gaaray nexti iyagaa isla raba waa ku sheegay taa soomaan haddaysan taas dhicinna haddii cabduqaasim wiilkiisii oo koofiye gaabta ah isan wax buu ku sheegaa waa meeshan loo diyaarinayaa maad salaadna awoodda watan lagu wareejiyey maasha gacantay ugu jirtaa xasanka nafsadiisa si farsamaysan in loo dilaal rabaa macnihii wuu nagu badbatay markaan macnihi hawsheena inta badan waa gaarnay aan fududayna wa yurubtaana waxaan ku arkahay marka qofka xogo garaaba uu noqdo waa lagu imaanaya waxaa lagu leeyahay cunugaaga aan u shafaaca qaadne saxiix macnihi aan u fududayno aan dilno wa cirbadaan ku dhufanno macnihi dawada badan iyo dhibaatada macnihi qarashka badanaa la diida marka isku soo wada duub waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo xasan sheekh maxamuud hadda meeshaan ilaa iyo saddex jeer ayuu dil ka badbaaday ogaada oo markii saddexaad marab ila soomaaliya waxaan idinahay maalin cad baa la rabay in lagu dilo duur marka saddexaad waa hadda macnii sidaan hadda dabka la rabay in loogu dilo noocaas inay u dilaan kursigana ay kala wareegaan bay doonayaan marka walaalayaal safar baan ahay ugu dambayntii xasan marka eritreya iskaashi iyo xiriir aan u aaday ummaddaa loo sheega waxaas sheekadii calikaar waay calikaar isagoo hadlay maaragtay naxdintii uu naxayba nafiskii eritreya uu ku arkay anigu ku dhino ninkan diyaaradda intuu saaran yahay ayuu masiino qaba dibadda intuu ku maqan yahay dadku waxay u malayaan shaqo war ninka macnihii maba nastabe dabada lagaga jiraa naxdintii uu naxay marka wuxuu isku sugay eritreya ilandana talyaani xagga meel lagu nasto male eritreya marka masiino qodobkaa isaga waa fahmay aadan madoobe ugu dambayn aadan madoobe ninka leeyahay guddigii oo ka soo talabixiya muddo kordhinta la yidhi 15-kaa loo qabtay bisha soomaan hadda wuxuu yidhi muddadu waxay idinka bilaabanaysaa maalintii aad warqadda keentaan ay idinka bilaabanay macnihi maadaama hadda mawjado ay kacsan tahay hawsha markii loo baahdo macnihi markaa rabtay macnihi laga dhigaa camal oo mawjadaan ay naga degaan marka anigu waxaan idiin sheegay aadan madoobe iyo cabda xaashi way ogyihin muddo kordhintan laakiin ummadda waxay tusaayaan in muddo kordhinta ummadda waxay tusaayaan in ummadda muddo kordhintan walaalayaal nin blaysa la hadlaya insha allah isku soo noqonaya hadii ilaahay.